بسم الله الرحمن الرحيم. waxa aan la saxaxnay heshiiskii geen cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga. aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay in saxaxasi soo gabagaboobo. sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii tobnaad, dowladdii sagaalaad toban baa ku jira naadiga Paris, tobankii dowladood mid bay noo hadday, middaasna waa ruushka. Ruushka intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxaxnay. heshiiskii geen cafinta heshiis buktay ku bikaacso heshiiskani waxaan ku saxaxnay geen cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. waxaa kale oo halkan aan ka sheegayaa waxa weeye deymahan laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. tobanka dowladood ee Paris Club-ka ku bahoobay Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa iyo kuwa saddexaad bay ahayd. marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waa wadnaa. waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. waxay noo hadhayaa marka waxay noqonayaan dowladii kale ee gaar ahaan carabta iyo wixii carabta la halmaala, carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqo weyn ka wadnaa. halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay kusoo afjarmayaan. laakiin dee shaqadeena sii wadnay tahay waxyaalo kaloo fara badan baa laynooga baahan yahay si aan lacagaha deeqda uga helo adduunyada inaan kusii soconno, kusii tallaabo qaadno. taasina way naga go-an tahay inuu dalkani dhibaatada ka baxo oo aynu adduunyada la falgalo oo adduunyada la tallaabo qaadno.